dhalinyarada waa maadaama ay yihiin qaybaha ugu badan ee bulshada waxay doorinimada kaga qayb qaadan karaan in ay amniga sugaan in ay siyaasada dalka ugu adeegaan bulshada si ay u muujiyaan kaalinta ay kaga leeyihiin hoggaaminta dalka dhalinyarada waxay ugu qayb qaadan karaan dhismaha dawladda iyo inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada hormalka dalka dalka waxa ka tilin jiray dad waaweyn oo u badan odayaasha ee balse maanta waxa xal loo arkay inay ka taliyaan dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inay isbadiyaan oo gabdhaha dhowr gabdhood ay ku daraan baarlamaanka iyo dawladda dhexo kale waxa inta badan bulshada ka soo dhac muuqda dhalinyara in ay gacanta ku hayaan masiirka dalka iyo maamulka intaba waan rajaynayaa inay ka soo qayb galaan ama lagu soo daro dhalinyaro badan oo ka maqan in dawladda lagu soo daraan aad ayay ugu diyaarsan yihiin hoggaanka dalka dhalinyarada sida ay ku qaban lahaayeen haa dhalinyarada way u diyaarsan yihiin waxaan ka dareemi kartaa sida ay hadda ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo sida macnaha ay ugu heelan yihiin inay weli horahankooda gaaraan oo weli ay diyaar u yihiin xasilinta dalka waxay dhalinyaradu ugu qayb qaadan karaan in ay sameeyaan wacyigelin isdhexgal booqasho fara badan ay iswareystaan barnaamijyada xalay ay la kulmeen dadku ku cusub xaafadaha xasilinta dalka dhalinyarada waxay kaga qayb qaadan karaan inay wacyigelinayaan siyaasadda waxay tahay waxaa sababay sare u kaca dhalinyarada maanta siyaasadda ee dalka waxaan ogaanay keliya dalkan dalka ku nool dadka 75 ayay ku tilmaamaan laakiin annaga 99 waa boqolkiiba 99 maanta dhalinyaro waa dalka dadka ku nool kadib waxaan aragnay in uu dalkan badbaadin karaan keliya dhalinyarada guulo badan ayaan ka gaarnay ka dhalinyaro ahaan markaan annaga ka